بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة الملك سوى دنيا دعالة كجوكتان ومركلة إيو برنامج كيني لما قابا حي أرليا مانتا وننتا بنا كفاق لنا دلوينا هارليا تاريخ دا لغان كا إيو دقالها إيو أرمان سياسة دا حدبا كوا عصومنا عنو كفاق إيو برنامج كا مانتا وحي نوغو مرتيع المدن إلياس هداوي أو جوغو دالك سويدن سيدو كلا عبد الله دار دهيا وأسانا جوغو دالك كينيا gar aha magaalada Nairobi iyo halgamaa Jeelani Urdo oo asagana dalka Canada kaga jira akhyaarta soo dhaweyn kadib darka waxaan ku soo dhaweynayaa Jeelani oo warbixin kooban inaga siin doono arrimaha gobolka ka taagan iminka mudan Jeelani ku soo dhawow waan dhawahay Mr. Faisal waan ku salaamayaa adiga iyo Aero TV iyo dhammaan daawadayaashaada iyo dhegeystayaashaadaba waana salaamayaa kaskaaga kala cabdillaahi idiyas waanan dhowahay wayahay su-aasheeda koowaad waxa weeyaan biyahan waxaa jirta siyaasad iyo arrin inta badan laga hadalayo oo aan meelo badan ku aragnay oo ku salaysan horumarka lala doonayo gobolka Awdal ama maalgashiga magaalada Sayla. Arrintaasi waxaa ka dhacay kacdoonno iyo ismariwa ay dad gooni ah ay wadaan waxaa jira inay arrimo ka dhaceen dhulka gubanka. Marka koowaad, dhulka gubanka maxaa ka dhacay? Soo dhawow. Labaan u kala qaadaya, gubanku waa barnaamij noo socday gubanka ilaa xeebaha Gadabuursiga. Horeyna waan uga hadalnay anuga barnaamijyadaydana aad baan ugaga hadlaa. Haddaad dib u raacdaan ood xasuusataan meesha wadajir la yidhaahdo saacaddii baan haba shalay toore wixii dhacay oo kala dhacay oo gaadma macnaheeguna waxa weeyaan ummadda Gadabuursiga degan xeebahooda iyo dhulka gubanka in la tororaas gareeyo saa uga yaacaan dhulka lana xasuuqo oo dhulka Gadabuurad maalin qorba aad maqashaad dad Itoobiya ka yimido Facebookyada ka hadlayo oo reeba garanaysaa dhulka yeegi dhulka yeegi iyagoo sometimes dirida madax jooga ama shiniida joogaya oo ka hadlayo sayga iyo lug haya. Marka waxay tii unbay daba taagan tahay ninka wadajir lagu dilay ee Gadabuursi waa la socotaane. Riyaso wi ka bixin wax waan sugeynaa wax xagga khadka diyaar galoobeen iyagoo markii cadceed intayna soo bixin salaadii subaxnimo horteed ayaa weerar lagu soo qaaday diyaarna waa loo ahaa qofkii ugu horreeyay markii la wacayna way yahaayeen iyaga iyo SRM-ta qorshe ka dhexeeyay baa haddii guuleysataanna waan inagu daawanaynaa haddii laynaga guuleystana waan inaga soo gaaranaa markii ay arkeen in nimankii ka yimiday Itoobiya galbeedka ah ee lasoo organise gareeyay eeriyayo SNMT baa soo dhex gashay iyadoo matalaysa inay dagaal joojin sameynayso. Arrintaasaa ka dhacday. Arrintani haddaba kuma koobna wararka haddana soo gaaraya caawa ama habeen dambe dan lasoo organise gareeyay in Jabuutiga ay ka soo baxayaan habeennimada ayna ku soo maqan yihiin ummadahan Gadabuursi ee degan dhulkooga weerarna ku yihiin. Waayahay mudane Jeelani si aad soo raacsato hadalka maxay tahay ujeedada weerarkaasi aad sheegtay in Itoobiya gudaheeda laga soo abaabulayo muxuu ku wajahan yahay maxay tahay murtida ugu muhiimsan waxa weeyaan sidaad kula socotaanba dhammaantiin inta meesha ku jirta iyo daawadayaashiina intooda badanna ay ogyihiin heshiis baa jiray ay ku gaareen waxa lagu gaaray SNM-yadii dee coalition-kii SNM ee yeeshay oo ahaa in xeebaha dhulka Gadabuursi laga raro Gadabuursiga dhaqan cunaqabateyn loo adeegsado
dagaal loo adeegsado oo la isugu keeno inta yar ee boorama labada buurood u dhaxaysa. Mishinkii uun baaso weli way ku guulaysan laayihiin, una socon doonaa iminkana waxay dekleer gareeyeen dagaal cad, inkastoo ayna dimidiyaha ka sheegayn shirarkoo ka soo baxaya shirkii u dambeeyey dardhaba lagu shirayay laba cisho horteed. Go-aanku wuxuu ahaa war waa inaan xoog ku qabsanaa intaanan meesha sayn la disin. Ujeeddaduna waa intaa inay la wareegaan dhulkan boon wixii ka xiga galbeed iyo xeebta oo dhan. Waayahay, waan kugu soo noqon doonaa mudane Jeylani. Waxaan u yeerayaa Cabdulaahi Daahir Diheeye oo kaga jira Nairobi, Kenya. Cabdulaahi, siyaasadda gobolka ama geeska isbedel ayaa baryahan ku socday, waxaa taa nin wax badan ka qora ama inta badan ka hadla. Dekedda Saylac in la maalgeliyo ama gobolka odol oo hormaro, waa maxay geedida ay dadka qaar u diiday yihiin Baxleeda? Aad baa u mahadsan tahay. Waan dhowahay, waan salaamaya adiga iyo mudaneyaasha ku jira Ilyaas iyo Jeylani iyo dadkana taabanayaba. Waa su-aal wanaagsan. Islow maalmahan aan la wada soconay dood ka taagnayd hadalkii uu qoray ninkan Maraykanka la yidhaahdo Michael Rubin, oo tilmaamay in Ethiopia ay ku duulaan ku tahay magaalada kadeedka ama magaalo xeebeedka Saylac, iyo reactiono badan oo ka dhashay Soomaalida dhexdeeda ah, kuwa ayiday oo taageeray iyo kuwa kasoo horjeesaday intuu isugu jiraan. Marka howlaha iyaga ah runtii markaynu ka hadlayno kulliba in lagu factors lagu beesgareeya wanaagsan. Magaalada Saylac ama xeebta Saylac waa magaalo qadiima, furdad ama dekedna ay ku taalo macmalo aan weli si fiican loo dhisin. Waxayna soo jirtay kumanaan kun oo sano ayaa la isticmaali jiray oo bariga dhexe iyo geeska Afrika ay ka dhexaysay. Marka waa meel istraatiijiga oo baabulmandabna u dhow, oo runtii meel ciriiri oo ay isugu yimaadaan maraakiibta ugu badan ee dunida isaga kala gooshta oo shidaalka iyo ganacsiga wada ay marto. Marka cayaantan dambe waxaad moodaa warbaahinta dunidu iyo kuwa Soomaaliduba inay isha ku hayeen arrimaha halkaa ka socda. Dad fara badan u arkayeen damac Ethiopia in uu meesha ku fool leeyahay. Kuwa kalena waxay u arkeen Ethiopia loo baahan yahay in meesha timaado oo la maalgashado. Marka dood baa odhanaysaa dekedaasi kama duwanaa ta Jabuuti, midda Berbera iyo kuwa kale ee Soomaaliya ku yaala, ilaa kuwa Kenya ku yaala, oo ilaa tusaale ahaan dekeda Mombasa oo kale waxaa ka adeegtay ilaa 8 ama 10 wadan. Marka in la dhiso Saylac agreementi heshiisra la galo dowladaha jaarka ah, dadka ku nool deegaankuna ay ka faa'iideystaan meeshaas istraatiijiga Ilaahay dhigay, wax ku jaban maala, waa arrin wanaagsan. Laakiin arrintan hadda ma dhabba in Ethiopia ay duulaan ku tahay, ma dhabba. Anu waxaas leeyahay wararkaas buunbuunin baa ku jira, warar la buunbuuniyey weeyaad baa loo buunbuuniyey. Wax cusub oo hadda khatar oo halka kusoo wajahan aniga iyama muuqdaan. Tasti waa iska dacaayad weeyaan, iyo in la doonayo in xiisad la abuuro si loo arko reactionka dadka deegaanka ku nool sida ay maaragtay uga falceliyaan. Laakiin wax hadda cusub meesha ma jiraan. Dekedaasna hadda uma diyaarsana isticmaal xilligan la joogo. Dowladda Ethiopia oo laisleeyahay waa cidda ugu weyn ee ka faa'iideysan karta. Hadda waxay ku jirtaa laba agreementyo waaweyn, Jabuuti oo 90% alaabta u marto, dekedda Berbera oo laga siiyey 19% ama 19% laga siiyey oo hadda ay alaab u marto walow ay saa u badnayn, meelo badan oo kale wax uga yimaadaan. Marka mashruuc kale oo la yidhaahdo Lancet oo ku yaala Lamu oo dhinacan badweynta India iyada lafteeda project bay ku jirtaa, oo hadda hawsheeda meel fiican marayso. Marka hawl dhow ma aha hawshaasi. Waxaa jirta dowladda federaalka Soomaaliya inay heshiisay la gashay Ethiopia ilaa 4 dekadood oo ay tiri Ethiopia inay ka faa'iideysato oo la dhiso. Kolleyba aniga waxay la tahay in dhulka la dhiso oo deked laga dhigo oo dadka deegaanka degan wadooyin iyo infrastructure iyo shaqooyin u abuurta inay tahay arrin wanaagsan tahay in la soo dhaweeyo. Laakiin ma aha mabdaiyan waa sida, laakiin ma aha hadda barnaamij miiska saaran. Qoraalka ninkan professorka uu qorayna runtii waa iska xaalad abuur iyo
isagoo doonaya inuu dad ku kiciyo kuwo kalena uu qulubtooda ku hanto. Marka umalayn maayo wax weyn inay meesha ku jiraan. Aad ba umaadsan way yahay waad maasan tahay Cabdulaahi Daahir wariye Ilyas Hadaawi oo Sweden jooga. Ilyas, isla su-aashani ku salaysan maalgashiga magaalada Saylac iyo horumarinteeda, mar waxaa la leeyahay waa lasoo duulayaa, mar waxaa la leeyahay waa la maalgelinayaa, bal adiga aragtidaada iyo bal sidaad u aragta arrintan iyo kusoo dhawo. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waa dhow ya Faysal, adiga iyo dhegeystayaasha ummadda Soomaaliyeed ee dunida dacaleeda naga dhegeysanaya iyo Aira TV waa idin salaamay. Marka labaad waxaa salaamay Cabdulaahi iyo Shiilaani walaalkeen oo barnaamijkeen isgala jira. Waxaan dul istaagayaa maalgashiga Saylac, baan dul istaagayaa Faysalow. Horta Faysalow, 1991 Soomaali wax la isugu dambeysay wax Soomaali la yidhaahdo 1991 afternoona nin walba qabiilkiisii reerkiisii buu tegey. Kabacdi qolyaha SNM oo iyagu Xabashi ilma soo kaxaystay 1991 81-na u tegey Xabashi iyada oo qarankii Soomaaliya dhisan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay nooshahay bay waxay u tegeen cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo Itoobiyaan ahaa. Sababta ay halkaa u tegeenna waxa weeyaan dee waa dan iyagu ay moodeen in ay Itoobiyaan noqdaan. Marka waxa weeyaan Faysalow, maadaama Itoobiya 1991 ayaga oo maal Xabashigii iyo Jabuuti wata gobolkan awdal ay ku habsadeen oo ay ummadda ku xasuuqeen oo ay dhulkii qabsadeen oo iyaga oo la walwaalayo gobolkan awdal iyo ummadda gadi bulsho dusha laga saaray dekedahoogii iyo dhaqaalahoogiina sidii ku heleen ilaa maanta afternoona gadi bursi ku jiro xooggii iyo awooddii laysku kaashaday Itoobiya iyo Jabuuti. Haddaba shacabweynaha gobolka awdal, shacabweynaha gadi bursi, waxaan sheegayaa tawxiid ma aha qarankii Soomaaliya iyadoo dhisan buu isaaq intuu Itoobiya u tegey inagu soo duulay. Gacan baynu u haadino, waxaynu ka dhignay weliba dad wanaagsan. Maanta waxa aanu ku nool yihiin dadkeenniya innaga gacanta ka saarnay. Tii way noqon weyda way dhali weyday, kama wanaagsana tii 81-dii ay nagu soo galeen inaanu dekedaheenna iyo dhulkeenna aanu Itoobiya kula heshiino, maadaama aanu qaran Soomaaliyeed jirin, Soomaalina qabiil tahay. Soomaaliland waxaan aaminsanahay inaanay tawxiid ahayn, inaanu ku taagannahay xaqayaga iyo dadnimadaydii jiritaankeygii. Annagana wixii caqabad nagu ah waxaanu u sheegaynaa inaanan raalli ka ahayn. 150 oday ayaa la magacaabay oo gadigarsiya oo dowladda TV-ga Itoobiya sheegay inay waxaan ka mas-uul yihiin. Waanu caddaynaynaa inay 150 oday gadigarsi ka mas-uul yihiin gobolkan awdal oo Itoobiya maanta ku sugan. Kuwan boora ma jooga, waxa weeyaan waxaa la sugayay 30 sannadood, waxay noqdeen dad u shaqeeya maamulka SNM oo xoog lagu hayo. Marka anigu waxaan aaminsanahay, aniga waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa dekedda Berbera waxaa dhisay waa Xabashi, Jabuutina waxaa haya Xabashi. Kuwaas kama wanaagsana dekedda Saylac. Dadkayguna waxay u baahan yihiin maalgashi. Dowladda Itoobiyana waanu u baahannahay, waanu ku garab taagannahay, waanu keenaynaa haddii Ilaahay raado, waana ka baxay hadalka. Aad baad umaadsan tahay. Jeelani ayaan kusoo dhaweynayaa oo qadka ka yar baay raalli ahaada. Waan mudan Jeelani. Qodobka labaad, wadamada reer galbeedka gaar ahaan Ingiriiska iyo Maraykanka waxaad moodaa inay quudareynayaan gobolka maalmahan dambe isbeddelka ka dhacay Itoobiya iyo jamaati TPLF oo laga arkaasi maxaa soo laga tacliyay waadsleeda soo dhawo. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mar labaadna waan idin salaamayaa. Horta propagandaha qowlaysatada SNM iyo shaqaaluhu ay wadaan iyo waxa realityga waa in la kala saaro. Saaka waxaan akhriyay qoraal ka soo baxay Ministry of Foreign Affairs Ingiriiska oo ku cadeynayaan inay tixgelinayaan midnimada Soomaalida, wadanka Soomaaliya iyo xadadkiisaba. Marka hore Saylac waxay ka mid tahay Soomaaliya, waxaan laanlaankan iyo waa waxaan adduunkana aan laga aqoonsanayn wax jirana maaha.
adduunyadana sharci baa jira wadano waintuuleeyahay kama qabsan karo propagandaha qawlaysatada ee sinema halkan inoo dhiga waxay noqotay maalgashiga iyo waxdi waxa weeye soomaalida waa qabiilo siilac waxay ka mid tahay waddanka soomaaliya cidda lagala hadlay weydaarsadeen afartii sannadood ee u dambeysa ka shaqaynayna waa ugaaska gadabuursi oo leh ma garanaysaa iyo odayaasha gadabuursi iyo mutacalimiintooda meel baa laysa dhigay dowladda soomaaliyana laalimi ka tahay etoobiya ku soo duureysa oo soomaaliya qabsanaysaana meesha ma jirta waxa laysku hayaa waxa annaga dhulkan maamula iyo ma maamushi simbali waa inta somaliland la yidhahda ma jirto iyo somaliland baa nahay propagandayaashan kale ee laga sheegsanka house of commonska ayaynaya anywhere anigu halkan inay joogo mb baa leh ama fudayadan ee leedahay ama magaalada qibtankasagaahay haddaan inta loo baahan yahay petition ama signature hageeyoon idhaahdo arrinta baarlamanka hadisin oo laga doodo iyo loo baahan yahay wuu ku qasban yahay inuu dhex dhigo lagana doodo macnaheegu ma aha aqoonsi baa jira iyo hebel baa jira iyo adduunyadama shaqayso laakiin meesha la wareerinaya dadkan afrika jooga mater wolka hebel baa wax yiri iyo wax weyn war maraykankuna ma aqoonsan karo michael ruban ma dhegaysanayseen oo barnaamij baan ka sameeyey afkiisa uu ka leeyahay hadda ninkan waa dilaan waxaasuu ku shaqaysaa qiimo badan ku fadhiya ma badan buu mamnuuc ka yahay oo meelaha qaarkooda xari hadday qabtaan madaxiisa waxay imanka waddanka turkiga oo kale waxaa la dhigay baa ka yaala qofkii soo qabta ama sheega maaaa ayaa la siinaya wanti marka propagandahan waalida ee soddonka sannadood la akhriyayay hargeystay ruxee masaakiintaana containerka lagu soo xidhay kolbabeenta loo sheegayay qawlaysata ku shaqaysanayso dadkani reer awdal ama reer khaatumo horta dadku waa inay kala saaraan wixii propagandaa iyo wixii reality siilac waa la dhisayaa interest badanna waa laga leeyahay waxaana mas-uuliyadda qaaday ugaaskeena dowladda soomaaliyana raalli bay ka tahay intaasan kusoo koobaya aad baad umaadsantahay cabdullaahi daahir baluyebuuq baa yar jira cabdullaahi waxaan malaynayn dhinac aga yahay bilaahu adoo soo koobaya wadamada reer galbeedka isla su-aashan meelo badan bay iminka gacanta kula jiraan oo geeska africa ah bal aragtidaada adigu waxa soo celiyey ingiriis iyo maraykan oo dhinac ah oo chinana uu dhinac taagan yahay turkiga dhinac yahay waa maxay baad isleedahay soo dhagow su-aal wanaagsan horta dowladda Maraykanka iyo wadamada kale reer galbeedku xasaasiyad hadda may muujin runta marka laga hadlo marka laga tago maqaalka ninka odaga qoray iyo soomaalida oo aad u wadwaday marka laga tago wax dhaqdhaqaaqa ama wax strategic movement ah oo ay sameeyeen reer galbeedku soo far ma hayno warbaahinta reer galbeedkuna waxba kamay qorin laakiin waxaa jira indhoweyd baa in dowladda shiinuhu ay ku hawlanayd inay africa ka dhigato suuqa ugu weyn ee ganacsiga infact waana waddanka keliya ee africa ganacsiga ugu weyn dunida dhan marka loo eego uu leh ganacsi balaan ayuu shiinuhu la leeyahay marka way jirtaa reer galbeedku inay doonayaan marka waxa weeyaan waxa weeyaan faisal ow shiinuhu africa wuxuu u leeyahay galaangal weyn aad buna u maalgashaday oo billions of dollars buu ku maalgashaday reer galbeedku welwel bay qabaan in haddii shiinaha farahan laga qaado
afrikana la wareegi karo xataa siyaasiyan ay u taageeri karaan oo hadhow wadayaasha waaweyn ee caalamiga sida qaramada midoobay iyo golaha amniga uu taageero weyn oo siyaasi afrika ka heli karo. Marka waxay isku dayaan in la xadido doorka shiinaha uu ku leeyahay afrika oo dhan, gaar ahaan dhinaca siyaasiga aana u gudbin oo ku ekaado ganacsiga, ayaa magaranaysaa ayay reer galbeedku doonayaan. Iyaga laftooda shiinaha iyo reer galbeedka xiriir weyn oo ganacsi baa ka dhexeeya runtii, oo ka ballaadhan shiinuhu xiriirka ganacsiga uu la leeyahay afrika. Tusaale ahaan, waxaa la sheegaa maraakiibta shiinaha ka baxday u shiraacata xaggaaya maraykanka, marka loo eego markii 5 markab ay shiinaha ka dhaqaaqdo 4 ka mida maraykankii aadaa. Macnaha waxa weeyaan ganacsiga 80% ama 90% ganacsigu uu shiinuhu la leeyahay dunida wuxuu la leeyahay reer galbeedka ayuu la leeyahay. Xasaasina kama qabaan kambanida ugu waaweyn ee reer galbeedkuna waxay saldhigi ku leeyihiin dhulka shiinaha. Marka shiinaha reer galbeedku dhinaca ay ku wada socdaan, laakiin waxa la diidayaa in afrika uu xiriir siyaasadeed la yeesho. Marka waxaa jirta dood odhanaysa Michael Rubin oo kale ama wuxuu qoray in ay doonayaan shiinuhu inay gacankan badda cas ay la wareegaan been weeyaan, waxba kama jiraan, shiinuhu lama wareegay, umana socdo. Mid kale, shiinuhu waxaan odhan karnaa waa hawker, garab rarata weeye, maaha siyaasad fadhiyanada ma laha, hata ganacsigiisa wax fadhiya maaha, waa hawker weeye, marba meel degaan, siyaasadiisa cid isku halayn karta ma jirto. Marka wax weyn oo reer galbeedku hadda ay wadaan walaal ma jirto. Keliya waxa weeyaan dhaqdhaqaaq ragga qaarkood ay wadaan, dana ay kaleeyihiin I don't know, ma garan karno, laakiin qoraalla niman xag jira oo reer galbeeda ay sameynayaan baa jira oo ay doonayaan inay shucuubta reaction kaga helaan. Markay noqoto Ethiopia iyo dekedaha Soomaaliya ay doonayso, waa iska caadi taasu muddo dheer. Ethiopia waa waddo weyn oo 120 million ah, oo runtii ganacsigeeduna sanadihii u dambeeyay aad u korayay, walow dagaalla hadda ay ragaadiyeen. Dekeda ayay aad ugu xil qabtaa inay dekedo weliba iyadu ay mas-uul ka tahay hesho, taasoo arrin qarsoon maaha. Qodoba reer galbeed waa laga yaabaa inay ku dhiirigelinayaan inay shaqada qabsato, weliba Soomaaliya ay buusi shaqada qabsato. Siilac waa meesha laleeyahay, way ugu dhowdahay, Itoobiyaanku way qabsan karaan, laakiin u malayn maayo duulaan qaawan Itoobiya inay soo qaadayso. Haday duulaan qaadaysana, waxay la tashanaysaa dadka halkaa degan iyo maamulada ka jira, ayay runtii la tashanaysaa. Waxaa doonayaa inaan dadkeena daawanay u sheego inaan la dhayalsan markay noqoto heshiisyada noocaas oo kale ah, dowladuhu si daqiiqa ayay u galaan, cidda ay la xiriirayaanna way yaqaanaan. Marka in laismashquuliyo maaha, dadka deegaanka degan waxay xaq u leeyihiin inay masiirka ay wax ka tashadaan ama ka ogaadaan deegaanadooda iyo cidda ay la heshiinayaan iyo cidda maamuladu ay la heshiinayaan, waa inay wax badan ka ogaadaan, xaq ayay u leeyihiin. Waana mid laga sugayo qofkii seexdana dasiiciisa dib u dhalaya, laakiin uma arkayo problem weyn inuu jiro in dadku dekedaha dhistaan oo infrastructureka la hagaajiyo. Waxaa ku dhaqaalahooda kobcaya, waxaa kobcaya magaranaysa waxa weeye barwaaqo sooran bay gelayaan dadkaas horey u baxay soconayaan. Waa loo baahan yahay siilaac iyo talluhaye iyo kuwa inta u dhaxaysaba la dhiso, soomaalidu dhulkeedoo dhan wada dhisato. Waa arkeenni qabaa'il soomaaliyeed maal dhaweyn dekeda dhisanayeen, garacadoo kaleeta reer baa dhistay. Maasha allah, maanta Itoobiya runtii wax badan bay geyn karaan iyo Soomaaliya inteeda kaleba. Marka waxaan isleeyahay in dadku soomaalidu hantida Ilaahay sii ay dhistaan oo reer walba meeshuu degan yahay dhisto, oo laamiyo la saaro, oo korontooyin la geeyo, oo nolosha dadka kor loo qaado, hadday noqon lahayd caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhaqaalaha intaba, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Dowladda Itoobiyana kolleyba waa dowlad gaamurtay oo runtii siyaasadkeedu ay yihiin kuwa ka xeel dheer inta sagxadda kore saaran ee la arkayo. Aad baad umaadsan tahay gabagabadii. Ilyas, ugu dambeyn haddii ay dhacdo in arrintan lagu guuleysto, dekedahan la dhiso, faa'iidada ugu jirta gobolka ilaa iyo dhinaca gudaha Soomaali Galbeed ee Somali State waa maxay? Kusoo dhawaada soo gunaanadaya. Waa dhawaa Faisal, mar labaad adiga dhegeystayaashaba aad baad salaamay dunida tacliyada jooga. Mar labaad waad mahadsan tahay adiga Cabdilaahi iyo Wari Abrone. Walaalow, faa'iidada inagu jirta waxa weeyaan inagu Soomaali haddaynu nahay si qaldan baynu u fikirnaa, nin walba dantiisa ayuu danta kale ka dhaadhiciya. Dadkeena iyo ummadda Soomaaliyeed yaan la qaldin. Dekedan Seylaac waxay ka mid tahay oo boholyowday
oo dul ku gaadhay hal qarni in berberan noolaato jabuutiran noolaato seylan ay noqoto wax qaawan hortaasi waa mid ilaahay xaggiisa ka keenayo oo bilaadanka ilaahay ilaahay baa noolaysiya geeska afrika markay noqoto ummadda soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay waa meel kaliya ku wada noolaan karto dadka aynu jaarka nahay jabuuti iyo berbera iyo waqooyi waxoo dhanba waa ku wada noolaan karnaa faa'iido badan bay nagu jirtaa dadka shacabka ee gobolka ee dulman halka qarnina waxay ka mid noqonayaan ummadda soomaaliyeed ee maanta tirtan iyagoo tirtan bay dekadahoogii iyo hantidoodii ay ka maqan tahay taasina waxay noqonaysaa dad soo kaca oo dhaqaalahoogii iyo siyaasadoodii kor soo kaca midda labaad waxaan ku biirsanayaa faysalow nin walba fikir buu aaminsan yahay annaga fikirka waxaan wadnaa iyo urur waxaan wadnaa dowladda deegaanka soomaalida dad waxaanu nahay wada dhashay dad soomaaliyeena wada nahay absamiyay ogaadeen waa dadkeenni weeyaan dhul baa inaga dhexeeya deegaan baa inaga dhexeeya abti baa inaga dhexeeya siyaasada inaga dhexeeya macnihii wax walba way inaga dhexeeyaan laakiin waxa keenaya dadka in qaarkood dadka kala fogeeyaan waxa keenaya siyaasadaha maanta jira annaga waxaanu aaminsan nahay oonu hadda soo wadnaa inaanu isku soo dhawaano dekadan sayla iyo siyaasadan jigjiga iyo dhagaxbuur iyo goda iyo qabirdaare waxaba inaanu meel keliya ku wada noolaano dad isdhexgala noqono aan wada noolaano aanu noqono dad maaragtay horumar gaarsiiya 800 qof maaragtay ku nool maaragtay dalka ethoobiya qoladeena kale oo hargeysa aan ayaga laftigood waa dadkeenni meel lama geynayno waa meel ma kala tegayno laakiin waxaa laisku hayaa waa ha noolaan iyo waa noolaanayaa bointiga u dambeeya kaga baxayo muuse bixi laba bointin baa lasoo siinayaa maanta today waxaa lasoo siinayaa in dowladda ethoobiya de federaal baa la xiriiraysaa waana dowlada awood badan siday xabashii ugu tageen dhargigii ethoobiya noo dul dhigeen annaga malaa'ig ma nihin wixii na soo gaadhay waa la ognahay xabashii wuxuu noo gaarsiiyey waa la ognahay jabuuti waxay noo gaarsiiyey waa la ognahay laba bointin bay soo galaysaa somalilan maanta qolada istaaqay somalilan in awood milatari lagu soo galo somalilan iyo inay si nabadgelyo ah aanu dekadeeda ku dhisanno dhaqaala ay ku gaadhno jabuutina ay ku noqoto meeshii ay ka timiday jabuuti waata caddaysatay inay somalilan taageerayso hadday jabuuti abtinimo waxay nagu siinayso jiiraannimo waxay nagu siinayso deegaannimo waxay nagu siinayso dekadda seylaa baa idin qodi lahayd taasaa idin caddaynaysa reer awdal iyo gadigursi istaaq waxaanu u sheegaynaa labadaasun bay soo galayaan awood inaanu ku soo galno oonu ku dhisno iyo inay sida ugu sharafta badan ee karaamada badan inaanu dekadeeda ku qodanno labadaasun bay noqonaysaa hadalkana waan ka baxay waanad maadsan tahay waayahay mudane cabdullaahi daahir waa hadalka ugu dambeeya horta waxa weeyaan wuxuu ka hadlay walaalkay Ilyaas meelo badan dadka soomaalida horta waa dad wada walaala ah ama hadigan aadeen Ethiopia ama hadigan aadeen Somaliland iyo Djibouti iyo Soomaaliya inteeda kaleba runtii dadkaas waa dad walaala ah haddana waa jirtaa waxyaalaha badan oo ay tabanayaan dadka reer awdal muddo dheer 30 sano oo Soomaaliland ka mid ahaayeen Soomaaliland reer awdal heshiis bay la galeen 1991-kii heshiiskaas Soomaaliland bay xukunka soo dhiseen shirkii Booramad ayaa dowladnimada lagu taagay Soomaaliland weyn maal gashadeen naf iyo maal bay hureen inamadoodii baa furumaha ku wada geeriyooday ku wada dhintay hubkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo xoolahoodii bay geliyeen waa investoris weeye haddana saa socotay cabasho fara badan ayaa jirta oo maamuladii kala dambeeyey gaar ahaan maamuladii ka dambeeyey madaxweyne Riyaale intuu jagada baneeyey oo tacdiye fara badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadaba lagula kacay cabashooyinka iyaga ah dadka soomaalidu way wada maraan waxaan qabaa intaa in ka daran inay Ethiopiana ku qabaan cabashadaas cabasho la mida ama mid ka daran inay Ethiopia ku haysato inta degan ama gudaha Ethiopia degan oo wax jira anu marka waxaan qabaa in si miyir qabto loo miisaamo arrimaha reer awdal iyo gudaha ay isku tashadaan dadka jaarkaana ay la sheegay macnaha ay kala xaajoodaan wax ka dhexeeya waa in lama kala tagayo dhib iyo dheef abaartu marbay wada saameysaa colaad wada saameynaysaa nabaduna wada saameynaysaa marka in arrinta ugu muhiimsan meesha taalo waxa weeyaan aniga meesha ka maqan oo laga hadal waxa weeyaan ee awdal inay iyagu shir qabsadaan midnimo wada tashadaan masiirkooda go'aan ka gaadhaan
لكن واحد مغتين يجو كلا تشتبيه كلا قيبسيه مدنا وانو مد له هذلين مركا انو قرر ما يو هدي لي ده هدو سمان لان لقى عرر ولا لها اسا قاع لقى عرر هدي لي ده هدو ان دي حقا ولا لها كلي دقن لفتو دو عرب بدا كول السماية مركا انو حيلا تاي ضدك ميش دقن ايا برايور تيغا يغا اسكالة يغا ايه تاين بسيش قوة قاتان عدة اللي هشينا يعني عدة اللي دقان يغا اوطالا وقاعدة مركا عرد سمان لان مد ما دوني هنا كنتر فيصلو maamul Soomaaliland ee dibuusiga digan awdal heshiis bay kula jiraan ana waxbay ka soo dhisteen ee ma aha dad ee intay habeen yimaad iska guuri kara waa dad la soo dhistay maamulkan qayb ka yihiin heshiis ay galeen way saxeexeen ee nafya maal bay horeen dhaqaale galiye arshuub bay bixiyeen wax walba kaga maqan marka haday damcaan inay decision qaataan aan Soomaaliland raali ka ahayn inay qaataan dibkii ee markii hore la soo maray mid ka weyn weyn qorsan in loo diyaar garoobo ma aha in istaleeska dudulona iga tag oo laga guuray ma aha waxa weeyaan bound waxa weeye wax leey waa binding heshiiskii dhacay binding weeye waa mid ku qabanaya weeyaan marka waxa kaga bixi kartaa inaad dhibaato weyn oo kale u diyaar garoobo inaad marto hadaa doonaysaa ka bixi ee ma aha laba qoys oo ama qoys isqaba oo kala tagiyo isfuraya maaha oo salaanta oday kale guurayaan taas aba dhib badan laga maraa laakiin waxa weeyaan waa nidaam adag oo ballaaran oo 30 sano jiray oo gaamiray marka waa in la xisaabtamo Soomaaliland in la dib loo hagaajiyo oo stuurkii la furo oo xuquuqda ku maqan la raadiyo dekadihiina la dhiso laguna khasbo in wadooyin kala dhiso dekadaha la furo dhaqaalaha la soo furo xuquuqda maqan la keeno iyo in la dagaalamo oo laga qabo taas marka waxay keenaysaa decision kaas inuu ahaa mid sound ah oo dadku ka fakaraan yaa fudud waa in maayo taa xisaabtama marka waxay la tahay in waxa weyn haddii dadku haystaa waa iska nabadgelyo dhaqaale kale iyo nolol kale meesha ma taalo nabadgelyada geeska Afrika ku yaraa dadku haystaan in ay dakadahooda dhistaan in ay ka shaqeeyaan waxaan isleeyahay waa waajibka ugu weyn hadda saaran arintaasna waxay u taalaa ahlul xalli wal aqdi iyo dadka deegaanka degan aad iyo aad ay u misan tahay way yahay inta ayaan ku saafmeelina bayday faysal ku jira walaal hal kelmado ah ku soo waqtiga waa waqti badan baan ku jiraa way waad ma intay walaalkeen Cabdilaahina waa maasan yahay bunti baan taagay Cabdilaahin faysal waa adiga dhageystayaasha ummada Soomaaliyeed iyo dhageystayaasha reer awdalba in aad baa idin salaamayaa hal bunti baan dul istaagayaa in waxaan dul istaagayaa horta Soomaaliland tawxiid ma aha in Soomaaliland in agreement lama kala qaadin beelo isku yimid yahayeen qaranka Soomaaliya la diido xabashii loo tagay in dadka galbuurtiin hadda soo gaabiyo meel kasta iyo geed dheer iyo geed gaaban nabad way u fuuleen shir kasta way u galeen waxba way ka soo canaa aanis waayeen Soomaaliland qabiilo isku tagay hayeen qabiiladii waa kuwa ictiraaf ka raadinaya marka waxa weeyaan qaranka Soomaaliyeed ba xabashii loo galay si loo diido marka waxa weeyaan Berla Hawsiga 30 sanood baa dulnimo iyo walaalnimo iyo waxa uu la joogay aniga waxaan aaminsanahay Gadebursi waa ka soo dhamaatay wanaagii aw dadka kale ee jaarkooda u hayay cid wax u reebtay Gadebursi maanta karaamadoodii oo dhulka la dhigay mooyaan ma jirto never mind wax soo noqonayaana maaha Soomaaliland haddii birta naga dhageysanayaan waa la idin aaminsay Soomaaliland ma la siiyay waxay ku dhamaatay in ummada reer awdal dhaqaalahooda iyo siyaasadooda iyo cashuurtooda adduunka lagu muro taasi waxa weeyaan waa mid laba taabtaana sida Hargeysa ADHD loo diiday qaranka Soomaaliya bay waliba tan ka sii dhicisay qabiil tahay midda labaad pointiga labaad ee ka sii baxay waxa weeyaan Faysal Gobolow ummada reer awdal waxaan u sheegayaa ummada Soomaaliyeed gobolada Waqooyi markasta waan ku hadalnaa nimankan Hargeysa siday tiro u leeyihiin gobolka Hargeysa waxa weeyaan gabiley Gadebursi la degan Togdheer waa buu hoole isaaqba waxa dhulbaanta la degan ceer gaabo hal wax caasimada la wada leeyahay iyo hal tuulo isaaq wuxuu ku leeyahay wadanka dhan laba gobol buu ku leeyahay oo waliba nus ah Hargeysa Gadebursi la degan 190 United Nations way ogtaa waa loo sheegay codna waa la qaadayaa Hargeysa gabiley dadka Gadebursi inay wax fahmaan oo ay wax arkaan baa fiican Soomaaliland been bay isku tagtay
hargeysa waa la leeyahay gebiley waa la leeyahay gadigusi baa la leh sogdheer waa la leeyahay buuhoodna la leh oo degmada inta ku fadhida la garanaayo ceergaabo waa la ogayahay hargeysa inta laga degan yahay warsangeri baa degan dadka gadabuuti waxaanu leenahay deegaan waxaa leedihiin dhulkiina ku xisaabtama masaalaha waa dhammaatay mameelan tawxiid maaha istaaqra tawxiid maaha qof kasta oo wanaagsan qof kale u raadsan karaa ilaaqada ula yeesho dadkuna saasunbay wada deganaanayaan wax baaba'aya iyo wax dhibana ma jirto hadalkana waa ka baxay shacabweyne ummadda soomaaliyeed waa idin salaamay in shacabweynaha reer awdalba hadalkana waa ka baxay hoyo waad mahadsantiin inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena arriya maanta martina nogu hayeen cabdulaahi daahir diheeya oo jooga nairobi kenya ilyas adaawi suudan iyo ilaani urdo oo dalka canada kheyrta waxaan idin leenahay iyo dhammaan daawadaasha qadarinta leh ee onlineka ku jiray kuwa soo geli doonaba guuleysta